qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baladweyne ayaa waxaa ka bilowday barakac la xiriira fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle ee dhexmara xaafadaha magaalada Baladweyne. Xaafadaha hadda laga barakacay ayaa waxa ay kala yihiin Kooshin iyo Xawataako. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha laga barakacay ayaa hiiraan online u sheegay in sanad waliba ay guryahooda uga barakacaan fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle. Xaafadan aan u jeedino sidaan u taalo ayaan ku noolnahay. Biyaha mar kasta waa na kaciyaan. Hantideennu waa ku waynaa. Daruuf badan ay nagu jarabtaa. Sanad kastana guryaan kulaynaa, guryeenna meelan ka aadna ma naqaano. Mar kasta waa ka baxnaa. Wax naga caawinaa biyahan naga samay inaana ma hayno. Banaanka haddii loo baxana daruuf xuma jirto, aqal kulihid guri kuuguma dhisno. Ilmihii meela la gashid male, dhibaatadaasaan hayso. Maalin kasta waa baxnaa, sanad kasta waa baxnaa, mar kasta uu roob yimaado waa qaqalnaa. Mar kasta waxaa isdhahnaa biyahan oo ida kicinaayo oo maalin kasta saan magaaladiin u gala sayd ugu baxdiin, mana laga bixi karo. Waayo waxaa looga bixi karaa maamul inay arada ku jirto oo maamulka tuu yimaado uu soo istaago u yiraa seed ku gaartiin horumar. Maamul xumaan haysataa annaga. Waxaan u qaxayna mar kasta xilligii dowladdii maxaa si aad barri jirtay lama bixi jirin. Oo biyahan Baladweyne waa dhisnay. Biyo baxana waa bixi jirtay. Maan arki jirin biyahan. Maamul xumaan haysa awgeed marka aan eebsanayna. Waxaan barakiciyay biyo baxo. Ee isla kaashteen wabiga buuxa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay roobab mahiigaan oo ka da'ay gobolka Hiiraan, qaasatan Baladweyne, degmada Baladweyne, asoo ku fataay xaafada Nacaawiye kaliga dhagax jibis oo ku fataay sida badan xaafada dhagax jibis ku fatahay. Xaafada gebi ahaan dhagax jibis way ka barakaceen, ilaa wax yar ma ahane way ka barakaceen ayagoo weliba daruuf badan ay ku baahsan yihiin. Ayagoo weliba daruufo badan ku baahsan yihiin. Kuleyl laga soo kabtay kasii horreysay biyo la gadaayay oo webiga Ibraahay kasii horreeyay. Waxaan weliba sii codsanaynaa haddaan nahay dadka ku nool magaalada Baladweyne, khaasatan Xawataako, dhagax jibis, waxaan codsanaynaa ina keliga nalooga shaqeeyo. Keliga qashin badan ayaa degay, dhexdiisa waa la dhistay. Markastuu roob dhagaxa ka da'ana biyo badan ku soo fatahaa, asoo hoos webiga ka soo baxay, korna biyo way ka soo baxay. Roobkii dhagaxyada ku da'ay oo ku soo gudinaya ayay dadka sii dhisteen, waa la cara buuxiyaa. Cara buuxistaas waxaan ka codsanaynaa maamulka ka jira gobolka Hiiraan iyo dadka u dhaqaaqa bulshada ina keliga laga shaqeeyo, sida u yaraatay biyo baxdo ama biyuhu fatahaya u yaraadaan. Waayo meelo badan ayuu ku fatahi jiray, ayaa jira biyuhu oo weliba looga bogsoo jiray, sida keligan waraaboole kan dhagax jibis ina laga shaqeeyo ayaa codsanaynaa, oo maamulka dantiisa qaaska unan eegino, bulshada danteeduna eego. Marka laga tago barakaca dadka ay sameeyeen fatahaada, ayaa waxa ay tahay mid xoogan. Si aan u muujino baaxadda fatahaada, ayaan waxa aan sawiro iyo muuqaallo ku qaadnay diyaaradda daroonka inagoo ugu talagalnay inaan bulshada u soo gudbino saameynta iyo dhibaatada ay leedahay fatahaada. Sawirro iyo muuqaallo aan ku qaadnay diyaaradda daroonka ayaa muujinaya xaafadaha oo ay biyo dhex waran yihiin, dadkii deganaana ay isaga barakaceen kol hore iyagoo ka cabsaday inay waxyeello ka soo gaarto fatahaada uu ku sameeyey wabiga Shabeelle. Marka laga soo gudbo xaafadda Xawataako iyo xaafadaha kale ee magaalada, si aan wax badan haddana uga sii ogaano fatahaada webiga, ayaan waxa aan tagnay bartamaha magaalada Baladweyne. Muuqaalka hadda idiin muuqdo waa Buundaweyn oo kala qaybisa xaafadaha Xawataako iyo Buundaweyn, bartamaha magaalada Baladweynena ah. Si aan u muujino ayaa iyadana waxa aan ka duubnay muuqaaladan iyo sawirro aan diyaarad ku qaadnay si aan bulshada ula wadaagno saameynta iyo baaxadda ay fatahaadu leedahay.
iyadoo wali aysan fatahaaddu si buuxda u wada qarqin magaalada Baladweyne iyo xaafadaheeda ayaa haddana waxaa la dareemayaa saameynta fatahaadda. Qaar ka mid dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaato dhinaca nolosha oo kula soo darastay deegaankooda. Dadkaas oo la hadlay hiiraan online ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatada hadda ku haysata duuleedka magaalada Baladweyne. Oo barta la yiraahdo Jiinwi aan joogno, aan soo barakacni, biyaha la soo baxni, hooy ma haysano, bac ma haysano, guri ma haysano, waxaan u baahanahay gargaar degdeg ah, musqul ma leh, waxaan u baahanahay gargaar degdeg ah. Waxaan haysano oo afarta adduunyo, waxaan huskana haystaa ma haysano. Fadqadahaasaan wadanaa ma, waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen, si degdeg la'aanaa laga soo gaaro. Waxaan hay'adaha samafalka aan ka codsanaynaa inaysan degdeg naga soo gaaraan. Aniga waxaan haastaa 8 caruur aan haastaa oo qaar agoon yihiin, oo qaar rajo yihiin. Ciraa Faarax Cali, anigoo ka soo qaxay qaxootiga Buulo Orax, kaamka Buulo Orax, 12 caruur aan wataa. Oon weliba umushi iyo digaagtii iyo alaabtii aan tabarun ku soo qaaday anigoo aan garab ku guur ahay. Bartan dawladda maxaan ambari ku codsanaynaa oo hay'adaha aan ku codsanaynaa, barta aan ku sugannahay maxaa waaye? Kaamka Ceel Jaalle biyo baan u baahannahay, bacaan u baahannahay, baadan u baahannahay, wax kastaan u baahannahay. Waad noo jeedin in oraxda aan taagtaagano, oraxda aan fadhino. 12 caruur aan dhalay. Sanad waliba dadka reer Baladweyne waxa ay marti u yihiin barakac iyo fatahaad soo gasha deegaankooda. Mana jiro isku day ku aadan sida wax looga qaban lahaa arrintaasi. Dadka ayaa inta badan waxay cabasho u jeediyaan dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo hay'adaha samafalka, hayaashe ma jirto cid u diyaarsan baahida iyo cabashada dadkani ay soo jeedinayaan cid ka bixisa jawaab oo ku aadan in wax laga qabto fatahaadda ragaadisay magaalada Baladweyne iyo deegaanada hoos yimaada.